odayaasha wax garadka iyo aqoonyahanka beel kamida beelaha dega gobolka Saaxil oo maanta shir isugu yimi hotelka Berbera Beach ayaa soo afjaray loolansa daladeed oo u dhaxeeyay Nuur Jaamac Cilmi Nuur Lacase iyo Cabdi Fataax Saciid Ahmed. Sadaladani oo ah mid cusub oo beeshan yeelan doonto ayaa looga tanaasulay inuu noqdo suldaanka guud ee beeshaasi. Cabdi Fataax Saciid Muuse waxana u tanaasulay oo madashaasi ka cadeeyay Nuur Jaamac Cilmi Nuur Lacase. Ugu horreyna waxaa shirkani furay oo ka hadlay gudoomiyaha guddida xalka arrintani loo saaray Ugaas Cali Iid Yuusuf Cali oo ka warramay maraaxilkii xalka arrintani ay la soo mareen ka guddi ahaan isagoona u mahad celiyay Nuur Lacase oo ah odayga tanaasulay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa guddidan wadaage iyo odayaashan wadaage halkan isugu yimi oo run ahaantii isugu yimi arrin muhiima oo muddo soo socotay, ilaahay fadligiisana maanta soo afgoday. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa Nuur Jaamac Cilmi muddo dheer reerka u shaqaynayay oo markay reerkii isu yimaadeen maanta u tanaasulay. Nuur, waan u ducaynaynaa Cabdi Fataax Saciid Muuse u tanaasulay. Cabdi Fataax, ilkaan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay kugu astiro. Nuurna ducada u qaatay iyo tanaasulka u sameeyay baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Anigoo ku hadlaya afka guddida oo ah guddoomiyihii guddidan maanta arrinta soo afjartay, arrintan oo muddo soo socotay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ana aad ugu ducaynayaa guddida soo qaban qaabisay arrintan ka soo shaqaysay oo Ilaahay fadligiisa maanta soo gabagabaysay. Nuur Jaamac Cilmi Nuur Lacase oo odayga sadaladani ka tanaasulay ayaa isaguna la tashi badan kadib sheegay inuu garowsaday inuu Cabdi Fataax Saciid Muuse uga tanaasulo sadalada guud ee ay beesheedu yeelan doonto uu kulana shaqayn doono. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, waa salaamantiin dhammaan guddida wadaage iyo marti sharafka halkan isugu yimi. Waxaan saasuu idiin sheegay guddoomiye Cali, waan tanaasulay. Waxaana tanaasulka keenay dhaqanka geed baa laga soo doorin jiro, geedkii baan joogay, sidaa darteed ayaa ku tanaasulay. Waxaan u tanaasulay Cabdi Fataax Saciid Muuse, saaxiibkaygii hore ayaa u tanaasulay. Suldaan Cabdi Fataax Saciid oo soddonka bishan lagu caleema saari doono deegaanka Lafaruug ayaa isaguna uga mahad celiyay Nuur Lacase tanaasulka uu sameeyey, isaguna sheegay inuu abaal weyn ugu hayn doono garabkiisana uu ka dhigan doono oo uu la shaqayn doono. Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunyaa waddiin, wasala allahu calaa sayidina wanabiyina maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Khayrka allahayna waafajiyo, tawfiiqdana allahayna wanaajiyo, taladana teeda toosan allahayna ugu hagaajiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaashii isxilqaamay ee muxuu ahaayee arrinka ka hawlgalay ee dan wadaage ee hawshan halkan in muxuu ahaayee ay soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad in muxuu ahaayee aan ugu mahadnaqayaa walaalkay odaygaygii Nuur Jaamac Cilmi Guuleed, muxuu ahaayee sida uu sheegay muddo dheer saaxiib ahayn, muxuu ahaayee oday aan wada shaqayn jirnay ahaa, oday in badan muxuu ahaayee wax badan igala soo shaqeeyay aniga ahaa, hiiliyo hoobay muxuu ahaayee ila soo garab istaagay, howlo badan aan wada galnay, muxuu ahaayee arrimaha reerka ka soo wada shaqaynay. Nuur, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, horaad odaygaygii u ahayd, maantana odaygaygii baad ahaanaysaa. Waxaa muxuu ahaayee cidda muxuu ahaayee dee mustashaarka noqonaysa ee hawsha igala shaqaynaysa, muxuu ahaayee aniga cumaamaduunba ay saarteen Nuurowe, waxa weeyaan muxuu ahaayee dee rag wada shaqaynaya oo muxuu ahaayee odayada waayaaraga ah ee muxuu ahaayee garab taagnaan doona ee aan muxuu ahaayee mar walba la tashan doono ayaad ka mid tahay walaal. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay, muxuu ahaayee aan kuuguna mahadnaqayaa, waanan muxuu ahaayee abaalkeedana waan kugu hayaa. Ugu dambeyntii, oday Aadan Fadhan oo ka mid a odayaasha beeshani ayaa u duceeyey Nuur Jaamac Cilmi Nuur Lacase oo u tanaasulay Cabdi Fataax Saciid, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayo hawshii calimasaarka suldaanka cusub. Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahay ragga isxilqaamay ee guddida qabanqaabiyey ee isu keenay nimanka walaalaha ee tartanka ku wada jiray. Sidaa uu Nuur sheegay, wuu tanaasilay, si wanaagsan buu u tanaasilay, Ilaahay baa garansiiyey walaalkii. Maantana waanu u ducaynay, duco wanaagsan buu qaatay.
وحنو لين شرف بعد مردان تهي وضيبات تهي وضيبات تهي وانو كود دعين لانا ما قد دون ويد دعيسي هل قلو حد شوغا اسمال علي عمر وقد دكمي دا حسين محمد للاع ديال لما كون روية هاي رق بضان وما انت قد دكمي دا عبد الله الشارب ديال لما كون روية هاي رق لسوكو بكرماها شريو طبانين وقد دكمي دا ايا هل كان شوغا او وداغا هوشانا جبه جبه يي الهينا واكو قولي يي تساكم الله خيرا وحي النوب لنا ما لنتا على مسارك ايا النوب لما يب هدي الله الى هذا محمد عبد الله صوفر استي ستار تي في بربرا ابكا الدهب بلاس يا عصريين تابقين شركة الدهب شيل معمل موقتاي شركه الذهب شيل لا يكون سو كوديسي ابلكيشن كذهب بلاس او كوف ديدنيا اسلا ماركاسي لا كو كوبيا دمان باباهيها اديك اي ذهب ذهب بي الى ادغيدا شركه سنتل وليبا ذهب بلاس وحات او استعمالي كرتا دل اي ديبدا هدبا سيده ايو شقينيا شركه ذهب بلاس جل اب ستور كا اما بلاي ستور كا موبايل كاغا كدبنا رادي ذهب بلاس ماركو كو سو دغو استيوان غلي اديغو راعي ويديمها استيوان غلي او هورين كو قور نمبر كاغا سومتل ايميل كاغا سميسنا باسورد كو غارا او دومينا غلي نمبر سيريت كاغا اي ذهب انتاسي كديب عادي ايادو استعمالي كرتا اديغدا كو جيرا ابلكيشن كا ذهب بلاس اديغو لاعق ودري كرا قف كلي واخ كو ييبسن كرا حولات ديبديت سمين كرا لاعق دغان كرا كلانا بخي كرا اكونت كاغا ذهب شيل ان كبدن 162 دولار عالم كا ايا سي توسه حدي كاسا لاعق و حولي كرتا أبك الذهب بلاس شركته هي شخصيات انتبه أديكو استعمال يا أبك الذهب بلاس وحد أديك الذهب بي لعقو ودري كرتها كنا معمولي كرتها إن كبدن دورك هون أديك إمبسا يا دولك هكين يا تسجن لعقو وحولي كرتها حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي ذا المالي ديد إي ذهب إيا بانكي غاق أديكي ذا السمتل يا ذيك لكيه ليسا أبك الذهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادلك أديك مراد إيا انترنت كبك قد حشبان كرا حد كستا إيا حل كستا با ذهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فضل مركز تأيي مركز تبع كو استعمال ابليكيشن كدهب بلاس